tirada guud ee dadka qaba xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa wasaaradda caafimaadku waxay ku sheegtay 165 iyadoo dhimashaduna ay mareyso 7 qof halka 3 qof oo kalena ay ka soo caafimaadeen xanuunkaasi wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Fawzia Abikar Nuur ayaa waxa ay warbaahinta shir jiraad ugu qabatay uga warbixisay xaaladda guud ee haatan cudurka coronavirus ee gudaha dalka tirada waxay maraysaa dadka Soomaaliya dhan uu ku dhacay 165 dhimashada waxa waay ilaa ay hadda 7 ilaahay uu naxariisto intii dhimatay 3 qof oo kamida 164 taasna cudurkii waa ka raysatay ilaahay waa caafiyay wixii details ee ku saabsan isbitaalka Martini iyo inta jiifta iyo cadadooda isay kala yihiin dhakhtarka noo sheegay isbitaalka 24 ka saac fariisto wax ka maamula taqaatiirta laakiin guud ahaan waxaan rabaa inaan idin sheego tirada inay intaas tahay isbitaalka Martini saa la socotaan waa isbitaalka dawladda koow oo asteysay in dadka cudurka uu soo rito lagu daaweeyo haddana lagu qaado wixii sample oo dadkii baarista raba inay cudurka iska baaraan lagu ballamiyo meesha looga qaado swabka kadibna loo diro laabka dhexe ee dawladda waxaa soo raaca isbitaalka cadadka dadka jiifo inay xoogaa yar sii kordhayaan dad badan oo waxaa jira soo doonanaya inay isbaaraan waa ku dhiirigelinaynaa bulshada qofkii dareema xanuunka ama iskaga shakiya ama qof qaba la falgalay fadlan inuu soo doonto soo waca nambarka 449 isbitaal Martini lagu ballamiyo kadibna takhtarka meesha jooga uu la kulmo lagu talageliyo marka siduu uu raadsan lahaa in analysiga laga qaado iyo waqtiga la ballaminayo cadad ahaan waa taas waxaa jira isbitaalka Banaadir in asagana la asteeyay inuu noqon doono qayb ka mid ah oo laga goyn doono qaybta hooyada ee dhallaanka ah in asagana haddii lacala tirada inta ay buuxsanto isbitaalku sariiraha yaalla Martini ba badnaba 46 sariir iyo ICU-da loogu diyaarinayo soo sheeda ay dhibantahay ilaa iyo 25 sariir laakiin lacala haddii loo baahdo in isbitaal Banaadir meel qayb ah loo gooyo irid gooni loogu furo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha daaweynaya iyo agabkana uu ahaado mid u go'an Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ka mid ah howlwadeennada isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho isla markaana ah goobta dowladda ee wasteysa in lagu karantiilo dadka qaba xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu ka hadlay isbitaalkaasi habka uu u shaqeynayo iyo dadka haatan xaruntaasi la geeyay ee lala tacaalayo hadda xarunta lagu dabiibo bukaanada la ildaran caabuqa COVID-19 waxaa lagu daaweeyaa isbitaalka Martini oo hadda ay jiifto 17 qofood oo lagu daaweynayo isbitaalka isbitaalka waxaa yaalla oo hadda capacity-giisu uu yahay waa maxaa la yiraahdaa 46 sariir oo sariiraha caadiga ah oxygen-is leh iyo 25 sariir oo sariiraha ICU-ga ah oo loogu talagalay dadka xanuunka la ildaran waxaa ka shaqeeya shaqaale caafimaad oo takhasusyo kala duwan leh waxaa isbitaalku uu soo ergaday dhakhaatiirta ka shaqeynaysa isbitaalka Rajab Dayib Erdogan oo 10 dhakhtar oo ka shaqeynaysa qaybta gurmadka degdega ah aqoon iyo xirfad dheerna u leh maaraynta dadka emergency-ga sida inay sameyn karaan intubation ama kana shaqeyn karaan ICU sidoo kale aqoon u leh cudurrada guud iyo cudurrada neefmareenka ku dhaca ayaa ka howlgalo 10 dhakhtar ah iyo 15 dhakhtar oo hore u joogtay 25 dhakhtar iyo 40 nurses ayaa isbitaalka hadda ka howlgala iyagu 24 ka saac shaqadaas wada isbitaalka waxaa inoo joogta oo rigli ku ah 6 ambulance oo magaalada Muqdisho dadka jooga 24 ka saac u kala gurmada u kala goosha waxaan aad u qiyaaseynaa xanuunka inuu soo kordhayo loona baahan yahay in xarumo kale la helo magaalada Muqdisho waxaa loo calaamiyay haddana isbitaalka Banaadir oo qayb ka mid a loo asteeyey inay noqoto lagula tacaalida COVID-19 waxaa lagu diyaariyey 250 sariir iyo 50 sariir oo loo diyaarinayo inay ICU noqoto isbitaalka Banaadir waxaa asigana maalmaha soo socda laga hirgelin doonaa 300 oo sariir oo COVID-19 ah gobollada dalka sida wasiiradda sheegtay maamulada caafimaadka dowlad goboleedyada wasiirada iyo agaasimiyaasha guud waxaan leenahay wada shaqeyn iyo shirar iyo korjoogteyn joogto ah
مقالوينك بيدبو يقال كعي مقالوينك لا وحالك هيرجلي isolation centers أو ميلا حرمها لقولة تعالى أيو ضد كحنون كوفيد 19 وسوريتو يدو هي هذا دولة وزارة دعاوية أي نقل شقينا يان أول قلبين تيدي سعتو إن هذه جيدة يو قلب كوزارة فدرال كسو جارنا إن مركي بي بي إي ولوقي بإمام القبلة جيدة حتى نوح لو قرشي قلب كإمام هذه دولة مريكن كجارة هانسريرها إن دولة قبلة جيدة لو ذكرسين دون فرحي محمد يوسف سمني ستيفي مقدشو adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida